بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلام وعن داود يال هالكني وتيفي سومالي كابل حدون تيسا دحايا مقالة مقدشة داود يال وحاد كسو دواتان وركي عالمك وحدي ورمي يانيقو عاد يفتح مع النورة غلوبلو وركينا هو وين وحاكم دا وزيركا أريمها الدبادة يا حكومة دا سومالي يا مقالة قاهرة كلام كلاقاتي رئيس الوزارة دالك مصر حلبانك ترسان بارلمانك سومالي يا غار كمدا حمنها معارض که دولت سومالی ایا مانند شروع کفر مقاله در نیروی قدومیه هایده شقالها ای دولت سومالی لان ایا تا وبرکو سابسان حیر که شقالها قرن که هرگیس و کفری مسولین تی شقالها سومالی لان و حا ولاح و جن ولی ای موجینه ینقار کمی دا دنیرده که حیس موت بجاشته کنول مقاله در مقدس شور بحین ایاد کد دعوت دوتن أخباراتك عالم كان وحاوة وين وحاسيك الرئيه تريد ذاتك كوغيريو دي غرحي دي كبعي دالك سيريلانكا داو ديال انتا سوحي هايان غار كميدا قضبا دي ورركينا اوه وينا امين كان او ديار قروه ورركاسي يوكوه كالفا فاسان بالسمر كوري مدحوينها دولد دا فدرالك سوماليا محمد عبدالله فرماجو يوبدو قامين ايو ايام ما انتا كام ببحي garoonka diyaaradaha aan cad ayaguna ku sii jeeda magaalada qaahira ee dalka masar halkaas uu ka furmayo shir degdeg ah oo yeelanayaan madaxda midowga afrika sida lagu yiri qoraalka soo baxay madaxtooyada soomaaliya madaxweynaha soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa oo mabaxay dalka masar halkaas uu kaga qayb galayo shir degdeg ah oo furmi doona madaxda midowga afrika shirkan ayaa looga arisanaya xaaladda dalka suudaan iyo sidii xal waara looga gaari lahaa qalalaasa siyaasadeed ee ka jira dalkaasi dawladda federaalka ee Soomaaliya waxa xusuusan ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay filla Soomaaliya hiilka iyo liba garab istaagii dawladda iyo shacabka Suudaan ay u galeen walaalahooda Soomaaliya xilliyadii adka ayaa mudnaanta siinaysa ka qayb qaadashada dadaalada heer gobol iyo heer qaaradeed ee ku aadan samata bixinta dalka Suudaan qoraalka ka soo baxay filla Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu yiri madaxweynaha ayaa shir ducadiyo la yeelan doona madaxda afrika iyo mas-uuliyiinta dalka suudaan ee ka qayb galaya shirkan iyagoona la wadaagi doona mowqifka dawladda iyo shacabka soomaaliyeed ee ku aadan garab istaaga iyo taageerada shacabka aan walaalahan haye suudaan ra'iisul wasaaraha ku xigeenka xukuumadda soomaaliya ayaa ugu baaqay culimada soomaaliyeed inay sameeyaan golaha loo dhan yahay ee culimada soomaaliyeed ra'iisul wasaaraha ku xigeenka xukuumadda soomaaliya mahdi maxamed guuleed khadar oo maanta ka qayb galaya shir weynaha culimada soomaaliyeed ee labadii maalmood ee soo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay culimada inay aasaasaan golaha culimada diinka Soomaaliyeed qodobad oo shirka ka jeediyay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka ayuu ku sheegay in culimada Soomaaliyeed ay door weyn ku leeyihiin aasaaska horumarinta iyo waliba hagida dhaqanka ummada Soomaaliyeed isla markaasna iminka laga doonayo in iyagu mideysan ay kala shaqeeyaan dawladda Soomaaliya dhismaha dawlad wanaag iyo hirgelinta dastuur heshiis lagu yahay oo aasaas u tahay shariicada Islaamka sidoo hadal ku dhigay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka ra'iisul wasaaraha ku xigeenka ayaa sheegay in dalka ay ka jirto dhibaato amni oo salka ku haysa afkaar khaldan sida kaliya lagu guuleysan karana ay tahay in culimadu iyagu si wadajir ay doorkood uga qaataan sidii ummadan loo samata bixin lahaa aaminsanahay haddii golaha culimada diinka Soomaaliyeed la sameeyo oo aad ku mideysan tihiin maanta kala qaybsanaan culimada Soomaaliyeed ma jirto oo madarista kala duwanay way midaysan yihiin waayo mushkilo ka weyn baaba ina haysata soomaa in la isu yimaado la yiraahdo war culimada diin Soomaaliyeed aynu isu nimaadno golaha culimada diinka Soomaaliyeed aynu sameyno golaha Islaamka inteena aqoon tala iyo qof kasta oo aynu wax ku tuhmeyno oo aqoon la diinaya aynu wada fadhiisano xulul midadhal ah aynu soo saarno muftiga qaranka iyo doorka uu ku yeelan karo waayo waxyaabaha Masar oo kale Ashar ay taariikhda dheer ku leedahay waxa weeyaan muftiga iyo doorkiisa iyo maaragtay doorka uu ku leeyahay iyo caalamka kale ee Islaamkaba maxaynu ka baran karnaa haddii golaha culimada Soomaaliyeed golaha Islaamka kulmiya uu jiro wax kasta oo shariicada Islaamka ka hor imanayo baarlamaanka ka shaqeynayo idinkoo midaysan cudud midaysan ah ayaa la oranayaa maaha laga daayo tan uu Islaamku ka qaba marka wax markaynu institution ka dhigno hay'ad aynu ka dhigno hormuudna way u noqonaysaa nolosheenni qoys ahaaneed iyo qaran ahaaneed iyo qof ahaaneedba iyo in qorshaha in nidaamkan cadaaladda justice model habka cadaaladda ee qaranka ee imika aynu ka shaqeynayno
وسير كنا كورمي دور كعين علماء كل هذا هي لقلاش قيو دبوا هالشي سينتا وأيضا إن بدن سلحة هي سلاح بين الناس عك هذا شين دور كذا كل هذا هي هدي أيوة حلال كاس من الدل كي كسب بحان شركا وراها إسلام كأد كينتي سيد سيد سكسب مفتجة أبو رستي سكسب بحضه هي قرشه اللي جو فلين لها مردو إنه ما هون ليرا ولا شري ده بدنا باق ولا صوص عري لكن أي نقرشينه أو وضع شقينه نفط الله هرا وواحد كتجي سيد إن بريته ووقته إن مانتا هدي صدق كاس النضد باتدا إن كشرني وحد ريم سعين قب كين نسيت شبيه وحول أبوان كي سومالي يدنون دربا حق وريد دكسيدي بغاية ديد مال مركا مالين كول بدر با حق وريد كوكو دعضو ليقا قداتو ولال كهال لديلو هو يدا لديلو أبها لديلو قرحون عاد كبغضو فكر كي عاد فكر الله هيد يا محايا نغي قلدن تي عاد سويدين لهيد باميشا كبحيس دوادنو عاد قب شبايسا دوادنو مركا دنبو عاد ليبايسا سيد محمد عبد الله حسن بالغا شيقاي وردين كاد دل كبير لهيد دولد ما هو نقطان إلا إن محايا عرف ماله دباح محاكب بيلاهي علماء الدين كي الصوماليات هدات تهين ولا إذين باهي هاي ولا إذين إركانيا إذين كا إنديات دقابة أمد الصوماليات أوه إذا أمم مقنا علنا أمم قرنا حال كي دباتة دا أينو برخين ستاين نهي ستا إلا ما أنت أينو كغب بحلنا هين ولا ليارو مسكح دا توجيا إنو دعية إسو كينا حلول إنه كسر صارنا هلكن فلنتي سنة من الدولة دي الشعب كوضع شقينه دولة مدحونا محمد عبد الله فرماتشو يرئيس الوزراء حسن علي خيره البابدو دوا يدين فريهين يدين كائن دي الدجبة أه نتلمامه أه وش النقبته أه هل خاصه إنه مرة نادها سمعا وداعا بان يدنورنا هذه الهيئة شركة علماء يا لبدي مال مودي الصعدة في وحى وكسر عضام مقالات مقدشو يدنا أيك غيب قال يان علماء دين ككل الصعدة gudaha dalka iyo dibadda waxaan la rajaynayaa maalinta barita ay laga soo saaro warmurtiyeed ay u dhanyihiin culimada shirkaasi ka qayb gashay wasiirka arimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan magaalada Qaahira kula qaatay ra'iisul wasaaraha dalka Masar Cabdi Al-Asriil ayaa warkan faahfaahinaya wasiirka wasaaradda arimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dawladda federaalka Soomaaliya oo maalmahan ba ku sugnaa magaalada Qaahira ee dalka Masar ayaa kulan la qaatay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Masar Mustafa waxayna ka wada hadleen xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Masar iyo sidii loo sii wanaajin lahaa maadaama ay yihiin laba dal oo in muddo saaxiibtinimo dheer ka soo dhaxeysay Ra'iisul wasaaraha dalka Masar Mustafa waxa uu bogaadiyay dadaalada soo kabashada oo ay sameeyeen dawladda Soomaaliya isagoo tilmaamay Soomaaliya inay mar ahayd wadamada qaarada Afrika ugu awooda badan waxauna sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in mar kale Soomaaliya ay dhabaha wanaaga cagaha saarto taasi oo iminka muuqata in Soomaaliya si wanaagsan sanadadii colaadada iyo burburka ay kaga soo kabanayso oo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawada ayaa sheegay in Soomaaliya ay dadaal xoogan ugu jirto sidii ay u soo celin lahayd xiriirka wadamada Soomaaliya saaxiibka la aha waxaana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu shir gudoomiyay kulanka wasiirada arrimaha dibadda dalalka jaamacadda Carabta kaas oo intiisa badan diirada lagu saaray arrimaha Falastiin iyo xaaladda ka jirta bariga dhexe wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa intii ugu sugnaa magaalada Qaahira sidoo kale waxa uu la kulmay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ku jireen culimada diin iyo waliba qaybaha kala duwan ee Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Masar qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya ayaa maanta shir uga furmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya warkan waxa magaalada Nairobi inooga soo diray wariyahayga Cabdullaahi Jamaac kulankan oo isugu yimaadeen qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee dalka iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa lagu lifagurayay isla markaana looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin maqaamka caasimada iyo amniga guud ee dalka iyo sidoo kale arrimaha geedi socodka doorashada 2020 kulanka oo in muddo ay soconayay ayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay waxa la wadaagay warbaahinta wasiir Cabdinuur oo ah wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya na bayaankii ka soo baxay kulankii wada tashiga ahaa oo ay siyaasiyiin iyo waxgarad iyo aqoonyahan iyo culimaadiin iyo dad badan oo ka walwalsan xaaladda Soomaaliya ay isugu yimaadeen magaalada Nairobi iyo talooyin ay u soo jeedinayaan xukuumadda iyo ummadda Soomaaliyeed
runtii waxaan is leenahay kulanka noocan oo kale ah waa muhiim in xaaladda dalka wadatashi laga sameeyo, talooyin afkaar la isugu weydaarsado, talooyin dhexalgalan meesha laga sheego. Marka runtii waxaan is leeyahay xisaabta, siyaasiyiinta, waxgaradka maanta isugu yimid kulligood waxay qabeen dareen ah in dalka la badbaadiyo, xukuumadda talooyin la siiyo, ummadda Soomaaliyeed la wacyigeliyo oo loo muujiyo wadahadalka iyo wadatashiga iyo afkaarta kala duwan inay muhiim u tahay geedi socodka ummadda Soomaaliyeed. Bayaanku wuxuu ka bilaabanayaa sidatan: maanta oo ay taariikhdu tahay 22 Abriil 2019, waxaa lagu qabtay kulan ay ka soo qayb galeen hogaamiyaasha qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed, xildhibaano, siyaasiyiin kale, waxgarad, aqoonyahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kadib markii ay xukuumaddu diiday ama ay culays saartay in kulamo noocan ah oo madax bannaan lagu qabto caasimadda magaalada Muqdisho, kasoo qaybgalayaashu waxay ka doodeen xaaladda dalka ee faraha ka sii baxaysa oo ay ugu weyn yihiin qodobada soo socda. Amniga, kasoo qaybgalayaashu waxay hoosta ka xariiqeen in xukuumaddu ku fashilantay sugidda amniga guud ee dalka, gaar ahaan nabadgelyada caasimadda magaalada Muqdisho. Waxay kaloo xukuumaddu ka mira dhalin weysay hirgelinta heshiisyadii amni ee ay wadagaleen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, iyadoo muddo sanad ah kulan aysan yeelanin golahii amniga qaranka. Waxay xukuumaddu mudnaanta ka leexisay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Labo, tala wadaag arrimaha federaalka iyo dastuurka iyo doorashooyinka. Waxay kasoo qaybgalayaashu walaac ka muujiyeen isku milanka hay-adaha qaranka sida fulinta, sharci dejinta iyo hay-adda garsoorka. Ay galeen kulligooda gacanta dad tira yar oo hoggaanka dalka haysta oo si joogto ah ugu takrifala. Waxay kaloo walaac ka muujiyeen xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Jahwareerka siyaasadda iyo arrimaha dibadda, kasoo qaybgalayaashu waxay walaac ka muujiyeen inaysan xukuumaddu lahayn siyaasad arrimo dibadeed oo deggan oo fadhida, iyadoo fudayd iyo ka fiirsi la'aan siyaasadeed ku maareysa siyaasadda dalka, halisna gelin karta jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxay kaloo ka qaybgalayaashu walaac ka muujiyeen heshiisyada mugdi lagu galayo ee taabanaya maslaxadda qaranka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Wadahadalka Somaliland iyo maqaamka caasimadda Muqdisho, kasoo qaybgalayaashu waxay walaac ka muujiyeen in muddo 2 sano ah iyo in ka badan ay xukuumaddu aysan bilaabin wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo beddelkeedana ay dhiilo iyo xasaasiyad kicin kula dhaqanto walaalaheenna reer Somaliland. Waxay kaloo walaac ka muujiyeen cadaadiska joogtada ah ee xukuumaddu ku hayso shacabka Muqdisho, iyadoo hor istaagtay dadaal kasta oo lagu badbaadin karo, lagu baadigoobayo in la helo maqaam ay leedahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli maalmadii shalay ahayd madaxweynaha Soomaaliya oo dhaliil u jeediyey xubnaha mucaaradka. Cabdullaahi Jaamac, Somali Cable, Nairobi. Sidee ayaa loo xallin karaa walaaca ay weli muujinayaan dhalinyarada kaxaysaha mootada loo yaqaan bajaajta ee ka shaqaysta magaalada Muqdisho? Warbixintan waxaa ku eegaya wariyahayga Maxamed Qadir Cabdi. Markii uu Maxamed Sheikh Nuur wadista bajaajta bilaabay dhowr sanadood ka hor, maanu filin inuu dheef mooye dib ku mudan doono wadideeda. Hadda subax kasta wuxuu sida caadada u ah u soo kacaa dhacsiga nololeedkiisa, isaga oo maanka ku haya 2 arrin midkood: xirnashaha wadooyinka iyo shaqaaqada mararka qaar ka dhex dhacda iyaga iyo ciidamada amniga. In aan rabno anagoo shaqaysano wadooyinkoona oo nala diido, midaas ku ka ef wadooyinkoona xiran. Dilalka loo geyso bajaajleyda wuxuu runtii ugu dambeyn noqday mowduuc qaran oo lagu baraarugay markii ay cabashadooda ku muujiyeen dibadbax rabshado wata oo ay ka dhigeen qaybo ka mid ah wadooyinka caasimadda. Bajaajleyda qaar uma suuragelin inay ku sii shaqeeyaan xaaladda taagan, qaar ayaa go'aansaday inay meel iska dhigaan bajaajtooda sida Maxamed Xasan.
bajaajti waa saxray garaash aan soo dhigay maxaad u xareysay waxaan u xareeyay dawladdu meel walba dhagax dhigtay oo askari ku dhaha hadaa laabu wase kala wareeg garaashkii aad u micnaa baa waxaan ugu socday kiraan uga socday balse maxamed sheekh nuur ma lahan doorashadaas oo kale waxaase uu tilmaami kara sida ugu dhow oo xal u noqon kara shaqadooda xal waxa uu arkaa in wadooyinka naga la xiran oo nala furo oo si aan u shaqeysa jirna aan u shaqeysano oo dhibaatada askarta ay naga joojiyaan dawladda ay naga joojiso oo si anaga u shaqeysa jirna aan u shaqeysano oo maalmeedkeen aan ka raysano mana ahan oo kaliya bajajliyada kuwa tilmaami kara sida xal kula muuqan karo aqoonyahanna badan sida cabdiweli maxamed cali wuxuu muddo badan isweydiin jiray haddii xalka laga bilaabi karo meesha ugu fudud walaaca dhalinyarada ka shaqeysa bajaajta waxaa lagu xalin karaa marka hore in maaragtay ciidamada hadda ay cabashada ka yihiin inay mas-uuliyad iska saaraan sida dhalinyaradaas ay u ilaalin lahaayeen sababtu waxay tahay qofka askariga ah waxaa jirta shuruuc badan oo lasoo baray in shuruucdaas askarigu u hoggaansamo sidoo kaleetana dhalinyaradii iyagana maaragtay inay u hoggaansamaan awaamiirta qofka waddada taagan ee amniga sugaya maaragtay loo baahan yahay inay maaragtay qaataan marka waxaan isleeyahay waxaa kaloo maaragtay muhiim ah in dhalinyarada iyaga naftirkooda ay la yimaadaan mas-uuliyad ah in naftooda iyo dadka u shaqeynayaan mas-uuliyad inay ka saaran tahay askartana xalka ugu dambeeya inuusan u noqonin in maaragtay xabad ay ridaan xabaddaasna qof bini aadan uu ku dhinto sida bajaajta u badashay nolosha dhalinyarada ka shaqeysa waxay asaan cad u tahay in jiilkan ku hana qaaday dal daris lahaa colaado in ka badan nusqarni uu galayo heer ka duwan sannado ka hor oo shaqadu bajaajtu aanay jirin hadda waxaa ka macaashay dhalinyaro oo geed hoostii uu gobolka ugu dhici jiray haddii la colaadiyo hawshooda ma yeelan doonto saameyn wanaagsan ha yeeshee inta laga yeeranayo aafada shaqala'aanta bulshadeenna waa nabar taagnaan doona maxamed khadar cabdi somali cable muqdisho guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee somaliland ayaa tababar ku saabsan xeerka shaqaalaha somaliland waxa uu magaalada hargeysa uga furay mas-uuliyiinta iyo weliba shaqaalaha dowladda ee somaliland wariyahayga faysal fiifa ayaa warkan inoo soo diray barnaamijkan oo ah mid u gaara dooda falanqaynta siyaasadda shaqaabuurka qaranka oo xilligan si weyn ugu fogeynisa markana iska kaashanayaan hay-adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee somaliland ogahaan dheeriye keeriye banka adduunka ayaa xil hore osaka ka bilaabmay halkan oo hoteelka damal efres magaalaha magaalada hargeysa kaasoo lagu waday in laba ka saddexda cishee fooddeyn ugu soo hayay si taxna uga sii socon doono isla halkan dooda la ysku weydaarsan iyo araaha kala duwan ee la xidhiidha isla siyaasadda shaqaabuurka qaranka waxaana wadajir uga qayb gelayay mas-uuliyiin iyo sidoo kale shaqaalweyne ka kala socda wasaaradaha dalka hay-adaha dowliga urada aan dowliga ahayn iyo sidoo kale shirkadaha gaarka loo leeyahay ee dhankooda si toosa u saamaynayso siyaasadda shaqaabuurka heer qaran waxaana halka ugu horeynba si kooban uga hadlay barnaamijkan cabdi aadan diiri oo ah madaxa mashruuca dib u habeynta horumarinta shaqaalaha dowladda dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlay maxamed cilmi aadan ilkaas ee agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee somaliland oo dhankooda barnaamijka hirgelintiisa wasaaraddoodu qayb ka tahay oo wasaaradda shaqaaluhuna waa mas-uuliyiintii ee shaqaalaha dowladda wasaaradda shaqaduna waxa weeyaan shaqaalihii madaxa banaanaa ee private sectorka ahaa mas-uuliyiinta ka saarnayd iyo guud ahaan siyaasaddii qaranka ee shaqa abuurka marka xeerka shaqaalaha dowladda xeerka shaqaalaha rayidka siyaasadda muxuu ahaa pensionka ee ah howlgabka qaranka oo koobsanaysa shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha magaranaysa rayidka waxaas oo dhan shaqaalaha dowladda sidaa farxan sheegaya siyaasadda shaqaalaha dowladda iyana iyo siyaasadaha ka farcamaya baakeej dhan oo saa isugu xidhan shaqa abuurka activitieska waaweyne shaqa abuurka ah ee tusaale ahaan waddanka inay kusoo kordhaan tahay shaariicda db weel maalgashiyada waxaasoo dhami daba waxyaabahay tahay inaanu siyaasad iyo shuruuc aynu ka lahaano waxaa sidoo kale ka hor intii aan barnaamijku si rasmi u bilaabin halkaa khudbad ka jeediyay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda farxaan aadan haybi isaguna si faahfaahsan uga waramay barnaamijkan hirgelintiisa iyo sidoo kale doorka aan la hilmaami karin ee la rabo in shaqaalaha iyo madaxdu ay si wada jir uga qayb qaataan guud ahaanba somaliland kuwa dowliga iyo sidoo kale kuwa aan dowliga ahayn somaliland waxay u noqotay inay qaabayso habkeeda dhaqan iyo dhaqaale inay qaabayso ay u samayso magaalaynta inay qaabayso xukuumadkeeda waxaa laga doonayaa siyaasaddii xaq siin lahayd ee xaq sooli lahayd
suurtagelin lahayd inay hawshaasi si garsoor wanaagsan u dhacdo ninka shaqaalaha inay xaqiisa helo kaloo shaqeeyaha inay xaqiisa helo dabcan aniga gudoomiye ahaan iyo hay-adda shaqaalaha dowladda sibabeed baan tahay waa wax weeye waa shaqaalihii caadiga ahee madaniga ahaa ee u shaqeynaya shirkadaha caadiga siyaasaddii lagu dhaqi lahaa mare waxaan u suurtagelinay oo u baahan in marka inaanu sida u dhaqsaa badan u hogeyno golaha wasiirada xeerkii shaqaalaha dowladda iyo 16 siyaasadood oo ka farcamayaysa tanna qayb bay ka tahay mashruuca world bank uu inaga taageerayo ee ah inaynu suurtagelino xoojinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda oo isagana aanu qayb ka siinay ina wasaaradda shaqada iyadoo qayb ku lahaato oo aanu ka taageero laga taageero inay samayso siyaasad cad oo kor u suntan oo qiimare oo suurtagelisa ah in ay dadku helaan biyaad wanaagsan ku shaqeeyaan oo shaqeeyuhuna xaqiisa helo shaqeeyuhuna uu xaqiisa helo saameyn weyn bayd ugu yaraanaysa annagu ka hay-ad ahaan si fiican baanu wada shaqaynaa wasaaradda kolley wasiirka wasaaradduna guddoomiyuu yahay programka laftiisa in la dib loo qaabeeyo oo la tayeeyo oo la xoojiyo oo tabar badan la geliyo guud ahaan shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan leeyahay dadka loo shaqeeyaha ah iyo shaqeeyuhuba ha u diyaar garoobaan siyaasadda maalinta la ansixiyo iyo ta kale ee xeerka shaqaalaha dowladda iyo siyaasadaha ka farcamaya la ansixiyo. Waxaan filayaa inay noqonayso manbici ugu fiicnaa ee cadaalad garsoorta oo xaq siisa labadaba. Biidnillah khayr baan idiin rajaynayaa. Waxaan midheeda jecelahay inay noqoto mid waxtar weyn kusoo kordhiya horumarkeena hogsanayna qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. Aad baa u mahadsantihiin. Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV-ga Somali Cable Hargeysa. Qaar ka mid ah odayaasha ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in kalsoonida ay kala laabteen mid ka mid ah nabadoonadoodii. Wariyahayaga Maxamed Cabdulbaadil ayaa warkan gobolka Hiiraan ka soo diray. Kulankan oo ay isku yimaadeen waxgarad ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu qabtay hotel Global ee magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal waxgarad dhalinyaro aqoonyahanna waxaana kulanka uu ku saabsanaa kalsooni kala noqoshay isla markaana kalsoonidii kala laabteen nabadoon Aadan Cismaan Qasaay waxayna ku eedeeyeen in shaqooyinkii loogu talagalay uu ku soo bixi waayay nabadoonka. Qaar ka mid ah waxgaradkii ka soo qayb galay kulanka ayaa warbaahinta la hadlay. Annagoo ah beesha caafi deggan Beledweyne gobolka Hiiraan waxaan halkan inaan ka sheego aan rabaa anigoo la yiraahdo Axmed Xasan Cali ninka la yiraahdo nabadoon Aadan Cismaan Qasaay shalayna beesha Cifaaf Cabdi ama Sana Caafi ay iskugu imaanin oo haddana markii aan aragnay howlaha beesha dhaqankiisi iyo wadajiritaankiisu inay naas ku hanuunsaneen waxaan halkan iskugu keenay oo xalfad u dhignay inaan asbiri naga yahay oo beesha ka dhashay eesan nabadoon asna ahayn. Waxayna ma ahan siyaasad dhaqamaan nahay odayaal dhaqameedaan nahay odayaasha dhaqanka oo beesha caafi waxay go'aansatay sida warka asiga aan horena ugu sheega haddaanan u sheega Aadan Cismaan Qasaay beesha nabadoon uma aha. Meeshaan waxaa iskugu imaaday caafiya iskugu imaaday xafladdan intaa dhan mataqaanaa kasoo qayb galay. Waxaan halkan aan ku caddaynaynaa beesha caafi waxay halkan ku caddaynaysaa ninka la yiraahdo Aadan Cismaan inasna way ahayn nabadoon saacaddan laga bilaabo iyadoo maanta taariikhdu tahay 22-ka bishii 4-aad 2019 laga bilaabo saacaddan inasna nabadoon way ahayn. Intaasaan caddaynaynaa beesha caafi asna nabadoon way ahayn. Annaga siyaasad kuma jirno, dhaqanaan nahay, odayaashii cidda, dhalinyaradii cidda, shacabkii cidda, shacabkii intaasaan iskugu jirnaa. Ayaa beesha caafi waxay ka fariisatay inay macnaha nabadoon anfaca oo beeshaas wax u qabto oo geedka iyo maxaan ku raa gurigaba macnihii nabadoon wixii astaahilay waajibkeeda inuu marar macnaha looga talagalay. Markii beesha ay fadhiisatay waxaa ka soo baxday inay macnihii nabadoon beeshaas macnihii uu ninkaas uusan u ahayn
beesha uu ka dhashay nin kamid oo u yahay laga bilaabo saacadaas aan maanta fadhina taariikhda ay ku beegan tahay 22 bisha 4aad ee 2019kii maanta markii ay xafladda soo qabsoontay beesha waxay is weydiisay in macnaha ninkaas uu biri ka yahay qoysahan waa ka dhashay in qoysku kamid yahay laakiin wax qabad ama ku eedid ama wax ka dhimid oo sanacnihi beesha nin naflay oo beesha kamid uu yahay waxaan dadweynaha u sheegaynaa saacadaas wixii laga bilaabo anigoo ah Muuse Qayli Cabdi aad Cismaan Qasay tolka caafiga hadda ka hor wixii soo ahay saacadaas laga bilaabo inas waxba weeheen intaas aan dadweynaha iyo gobolka Hiiraab inta joogto howlwadaag intaas aan u sheegaynaa labadoonkii hore ee aadan Cismaan Qasay inas ku fashilmay beesha waxqabadkeedii waxyaabihii loo idmaday inuu ku fashilmay ayaa waxaan u sheegaynaa dhammaan caalamka waxaan la qabsanaynaa dhammaan dunweynaha waxaan la qabsanaynaa TV-da maanta laga bilaabo oo taariikhda ay tahay 22ka bisha Abriil 2019ka beesha caafi waxay go'aan ku gaartay inay maanta laga bilaabo ninkaas nabadoon uu ahayn oo aayaheeda iyo waxeedana yacni ay ka tasho doonto ka dhalinyaro ahaan anagu ku hadlaya afka dhalinyarada waxaan go'aankaas la qabnaa odayaasheena dhaqanka Maxamed Cabdi Baadil Somali Cable TV magaalada Beledweyne maanta waxay ku beegan tahay maalinta caalamiga ee dhulka hooyo haddaba muhiimad intee le'eg ayay leedahay maalintan waxa warbixintan inooga diyaariyay wariyahayga Maxamed Qadir Cabdi maalinta caalamiga ah ee dhulka hooyo waxaa lagu dabal degaa in mid kasta oo inaga tirsan uu xusuusnaado in dhulka iyo habnoodkiisa deegan ay noloshiina u yihiin nagaadi iyo nafci waxay sidoo kale garwaaqsataa mas'uuliyaddii shacabiga oo la isugu yeeray sanadkii 1999kii shirkii Rio Declaration in la ilaaliyo xasiloonida dabeecadda iyo dhulka si loogu guuleysto isku dheelitirnaanta ka dhex jirta dhaqaalaha bulshada iyo daryeelka deegaanka hadii jeer hadda iyo mustaqbalkaba uu nooga baahan yahay maalinta caalamiga ah ee dhulka hooyo waxaa lagu tilmaamaa fursad kor lagu qaadayo wacyiga dadweynaha dunida ku nool si ay uga hortagaan lunsiga ku socda badqabka deegaanka una ilaaliyaan sugnaanta dabeecadiisa waxbarashadu waa aasaaska horumarka waxaan u baahanahay dhismaha muwaadinimo caalami ah oo geefan xogaha ku saabsan ilbaxnimada cimilada iyo halista ay ku keeni karto dhulkeena waxaan doonaynaa in qof kasta oo aqoonihan ah aan ku dhiirigelinno qadisa talaab ka dhana burburka deegaanka ku socda iyo difaaciisa sidaas waxaa lagu qoray mareegta greening the blue .org kontaa kaysoo la soo dhaafay dhulka Soomaalida waxaa ku socday xalufin ba'an oo dhirta iyo geedaha lagu idleenayo intii talada dalka gacanta ugu jirtay xukuumadda kaanka walow dhir jaristu socotay hadana waxaa xusid mudan waqtigaasi inuu ahaa ki ugu fiicnaa ee soo mara nolosha geedaha iyo dhirta tani waxay ku timid iyada oo xukuumadii waagaas ay jideysay mashruuc dhir beeris ah maanta labadaba waxay ka baxeen daaqada ka ganacsiga dhuxushu wuxuu garay heerkii ugu sarreeyay taariikhdeena casriga ah mana jirto olole dhir beeris ah oo ugu yaraan sanadla ah kuwaas oo lagu hortagayo carraguurka iyo dhibaatooyinka kale ee deegaanka ku foolan aqoonyahan Xasan Cismaan ayaa u arka maalin muhiim ah maalinta caalamiga ah ee dhulka hooyo maalinta caalamiga ee loo yaqaan maalinka dhulka hooyo waa maalin ahmiyad gooni ah leh sida yani daraasadka qaramada ee sameeyeen lagu soo bandhigay beeshka ee New York ay leeyihiin maalinkan ahmiyad ay leedahay waxaa ka ah waa fursad yani lagu faa'iideysanayo in dadku wacyigelin guud loogu sameeyo si ay ugu baaraan deegaanka ama ay uga hortagaan ololaha dhibaatada ku ah deegaanka sida xaalufinta dhirta taasoo dhibaato weyn ku ah deegaanka marka laga hadlayo wax soo saarkiisa iyo bilicda deegaanka xaalufinta dhirtu sida wadankeena maanta ka jirta dhibaato baaxad leh ay ku haysaa tusaale ahaan dhirta markii la xaalufiyo waxay keenaysaa in roobabku ay yaraadaan carraguurku u bato bilicda deegaankana ay xumaato taasoo keeni karta marka jawi kii hore ka duwan kulayl xadkiisu yani aan la qiyaasi karin iyo awaaro isdaba jooga taasoo maanta aan dareemi karno soomaali ahaan deegaanka ku noolna markaan eegno marka maadaama maalinkan ay tahay maalin caalami ah adduunka laga xuso waxna la gudbin waxay tahay marka hay-adaha kala duwan ama dowladaheena heer federaal iyo heer goolba in yani kaalin muuqata ay ka qaataan sidii ay uga hortagi lahaayeen gacan bareen ugu qaban lahaayeen qowlistada ka ganacsata xaalufinta dhirta inkastoo aan lahayn tirakoob sax ah oo lagu ogaaday geedaha ku nool dalkeena haddana waxaan hubanti u baahanin ayaa ah in sanad kasta kumanaan kun oo geedo ah
loo jiro in la shito ama dhuxul ahaan looga ganacsado. Adeegsiga adag ee korontada oo qof kasta uusan awoodi karin waxaa dhacda inay qayb ku yeelato ku tiirsanaanta xad-dhaafka ah ee dhuxusha, ha yeeshee marna ma noqon karto cudurdaar in dhuxushu noqoto il ka mid ah ilaha waaweyn oo ganacsatada qaar ay lacag badani ka sameeyaan. In dambi loo arko ka ganacsiga daabulka dhuxusha iyo inta ku guda jirta ganacsatadeenna oo dhulkeenna ka dhigaya lama degaan ay dhadhamiyaan ciqaab adag waxay yareyn kartaa mushkiladda. Tanina waa in lala barbar socodsiiya mashruuc bulshada lagu fahamsiinayo micnaha iyo macaanka ku jira dhirta iyo halista ka dhalanaysa xaalufinteeda. Helidda olole dhirbeeris ah oo ugu yaraan sanadla ah waxay yareyn kartaa dhibaatooyinka dhulka hooye ee jira, waxayna abuuri kartaa fursado nololeed iyo shaqooyin ay ka faa'iidaan daayar badan. Taasina waxay ku xaqiiqoobi kartaa gacan dowladeed ugu horeyn ama mid samafal oo gudaha ah. Haddii uu si joogto ah u dhaqan galo olole dhirbeeris sanadla ah, waxaa caadiyal ah in dalkani muddo kooban uu kaga soo kabsan karo diifta ka muuqata deegaan ahaan iyo dad ahaanba. Maxamed Qadar Cabdi, Somali Cable, Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa xeelkii u kala wareejiyay gudoomiyaha cusub ee degmada Cabdulcasiis iyo gudoomiyihii hore ee degmadaasi kadib munaasabad ka dhacday xarunta degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho. Ismaaciil Bariise ayaa warkan faahfaahinaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Oomar Cusmaan Yiriiso, ayaa ka qayb galay munaasabadda wareejinta gudoomiyaha degmada Cabdulcasiis. Munaasabaddani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa xilka la wareegay gudoomiyaha cusub ee degmada Cabdulcasiis, Sabaax Cabdullaahi Maxamed. ugu horeenna waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyihii hore ee degmada Cabdulcasiis Sharmaake, isagoona sheegay inuu soo dhaweynaya gudoomiyaha cusub. Waxaan soo dhaweynayaa gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Cabdulcasiis, Barwe Sabaax. Waxaan aad u salaamayaa iyagana, waxaan rabaa xafladan oo sagootinta ana iskale hal iska dulqaato xoogaa yar oo shan daqiiqo ah. Salaanka kacdi, waxaan rabaa marka ugu horeysa khudbadayda aan ku soo koobo wax la yidhaahdo mahadnaq, oo aan ka weynayn mahadnaq. Yaa loo mahadnaqaa? Ilaaha loo mahadnaqaa marka ugu horeysa. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan u mahadnaqo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wasaaradda Cabdalka Xasan Cali Xeefe, iyo xukuumadda iyo dowladda Soomaaliya oo halkan iyaga laftirkooda dadkii keenay kamid. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo odayaasha peace community-ga ee degmada oo aad iyo aad ula shaqeeyay odajiinle iyo ciise dhaqane. Khudbadda gudoomiyaha kadib ayaa waxay kala seexdeen labada gudoomiye warqadaha xil wareejinta. Sidoo kale waxaa goobta ka hadashay gudoomiyaha cusub ee degmada Cabdulcasiis, Sabaax Cabdullaahi Maxamed, iyadoona sheegtay inay wax ka qaban doonta kufsiga loo geysta haweenka. Barakeysan ee ugu soo wajahan hadduu Ilaahay ilaahdo. Markasta waxaan ahaan doonaa mid u dhegalugul dhegaysiga dhargaradka, cuqaasha aqoon-yahanada, hooyooyinka, dhallinyarada iyo ururada degmada Cabdulcasiis. Waxaan idinka ka mahadcelinayaa dhegeysigiina qiimaha badan. Degmada Cabdulcasiis ha waarto, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato. Mahadsanidiin. Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Oomar Cusmaan Yiriiso, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay ka soo qaybgalka munaasabaddan xil wareejinta. Waxaan ku faraxsanahay in maanta halkan u joogno, in gudoomiye Sharmaafena aan ku sagootino, gudoomiye Sabaaxna aan nidhaahno soo dhawow degmada Cabdulcasiisna. Waxaan aaminsanahay inay tahay degmo aad iyo aad nasiib u leh. Waa degmo ka dhex muuqata degmooyinka gobolka Banaadir. Waa degmo cadaaladda iyo magaalanimada iyo caasimad ahaantaba aad u qurxisa una bisha.
هذا هو الشرف إن مروس به عبد الله محمد إن سيبو يالتي إن هجام سو برشلة دكمنا وان هو إن سيدو أسود وين دونك وان سكان دونك وان تغير دونك اسماعيل هذا بريسي سومالي كابل تي في مقالة مقدشو waxaa sii kordhaya qasaaraha ka dhashay weeraradii lixda ahaa ee shalay ka dhacay dalka Sri Lanka kuwaas oo ay ku geeriyoodeen dad aad u fara badan sida ay baahiyeen booliska waddanka Sri Lanka waxaa la xirxiray tiradada oo lagu eedeenayo inay ka dambeeyeen 8 qarax oo xiriir ah oo lagu weeraray kaniisadaha iyo hoteelada ku yaala dalkaasi Sri Lanka tirada dadka ku dhintay qaraxdii ee shalay ka dhacay dalka Sri Lanka ayaa la rumaysan yahay inay kor u dhaafayeen ilaa 290 qofood halka dhaawacana uu gaaray 500 oo kale dadka ku dhintay waxaa ka mid ahaa muwaadiniin u dhashay wadamada Mareykanka, Turkiga, Ingiriiska, Hindiya, Shiinaha, Denmark, Holland iyo Portugiiska kuwaas oo tiradoodu lagu sheegay 32 qofood dhinaca kale 3 ka tirsan booliska dalka Sri Lanka ayaa geeriyooday kadib markii ciidamada ay weerar ku qaadeen guri ku yaala caasimadda dalkaasi halkaas oo ka dhacay qaraxyo iyo waliba dagaal socday saacado ma jirto cid sheegatay mas'uuliyadda weeraradii qasaaraha badan dhaliyay lagu qaaday dalka Sri Lanka laakiin ra'iisul wasaaraha dalkaasi Sri Lanka ayaa warbaahinta u sheegay in dhammaan dadkii weerarkaasi soo qaaday la qabtay ay yihiin kuwa u dhashay si hadal ku dhigay waddanka Sri Lanka isagoona meesha ka saaray suurtagalnimada in dad ajaanib ay ku lug leeyihiin qaraxyadani Sri Lanka ayaa kasoo kabanaysay dagaal sokeeyo waddankaasi ka socday muddo ka badan 26 sanadood kaasi oo soo gabagabay 2009kii markii xoog lagu muuqoonay jabhadii qoomiyadda la yiraahdo Tamilka taasi oo ka arimineysay dalkaasi guud ahaan daawadayaal intaasina waxaan ku soo afmeeriyay warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho Cabdi Fatax Macnuur ayaa idin warramayay warkii aan la intaan kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.